uu qoray wargeyska ka soo baxay Israa'iil ee la yiraahdo Al-Ma'arif. xaaladda bariga dhexe ayaa iminka waxay tahay mid jaangoynteeda saacadaha soo socda lagu gaari doono aqalka cad ee Mareykanka oo la filayo inay ku kulmaan hogaamiyaha dalka Mareykanka Donald Trump iyo ra'iisul wasaaraha nidaamka Israa'iil Benjamin Netanyahu. wadahadallada ayaa diiradda lagu saarayaa saddex qodob oo muhiim u ah gobolka bariga dhexe guud ahaanba iyo si gaara amniga gobolkaasi oo hadda Donald Trump doonayo in dhibaatooyinka iyo mashaakilka xargagoosta ee ka taagan dabar iyo seeta loo helo. haddii aan ku horeeyo qodobka ugu weyn ee miiska la soo saarayo waa arrinta magaalada Gaza iyo waliba xaaladda sida wax laga yeelayo. madaxweyne Trump ayaa soo jeedinaya in muddo 60 maalin oo xabad joojin ku meel gaar la galo, taas beddelkeedana Hamas ay sii daayeen 28 ka mid ah la haystayaasha Israa'iil. taa beddelkeeda Hamas loo fasaxo boqolaal maxaabiis ah deegaanada Israa'iil ay gacanta ku haysana ay dib uga ruqaansato. waxaa intaasi dheer in Gaza loo fasaxo gargaarka bini'aadanimo maadaama Israa'iil ay seeta adag ku xirtay marin kasta oo la doonayo gargaarka in la geliyo isla markaana ay ka dhigato dhufaysyo xoog leh. Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda Israa'iil ayaa hore u sheegay gaajaysiinta inay qayb ka tahay hubka dagaalka ka dhanka kooxda Hamas iyo mitiniinta Falastiiniyiinta ah sida uu hadalka u tilmaamay. laakiin madaxweynaha dalka Mareykanka Trump waxa uu hadda doonayaa maadaama uu filayo inuu helo jaa'isada ama abaalmarinta Nobel Peace Prize ee nabadda adduunka in guud ahaanba bariga dhexe uu ka dhigo meel uu ku faano isla markaana lagu daro diiwaankiisa taariikhda nabadda sida uu qorsheynayaba. wargeyska Al-Ma'arif waxa uu leeyahay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Netanyahu oo qudhiisa wajahaya cadaadisyo gudaha ah, fadeexooyin diblomaasiyadeed iyo waliba fashil dhinaca siyaasadda ah oo la xiriira Israa'iil iyo waliba cadaadisyo uga imaanaya garsoorka maxalliga ah ee Tel Aviv. hadda waxa uu ku qasban yahay soo jeedin kasta oo Trump ka timaada in uu aqbalo. hase ahaatee waxa la isweydiinayaa sida uga dhaadhicin karo talaabo kasta oo xabad joojinta la xiriirta. Ben-Gvir oo ah wasiirka amniga Israa'iil iyo Smotrich oo ah wasiirka maaliyadda oo labadaba si weyn uga soo horjeeda xabad joojin iyo nidaam halkaasi ka hirgala. dhinaca kale waxa uu leeyahay wargeyska Ma'arif ee Israa'iil arrinta ugu la yaabka badan ee miiska la soo saaraya waxaa ka mid ah waxa laga yeelayo dalka Jamhuuriyadda Islaamiga ah ee Iran. Ayatollah Ali Khamenei oo ku adkaystay in uraniumka iyo bacrimintiisa kor loo soo qaado hadda waxay ka dhigan tahay in dagaal si rasmi ah loo abaabulayo. dowladda Iran waxay doonaysaa in 90% uraniumkeeda ay kor u qaado hodminteeda halka 60% ay Mareykanku iyo reer galbeedka iyo Israa'iilba ay ka walaacayeen. 90% haddii la gaarsiiyo waxa ay khubarada dhinaca sayniska gaar ahaan kuwa nuclearka si weyn u darsa ay leeyihiin waxay diyaar u noqonaysaa markaasi uraniumka in ay soo saartaan qumbuliyad nuclear ah, taasi oo Israa'iil dhammaadkeedii jiritaanka u noqonaya. hadda lama oga in arrinta xabad joojintu ay sii dhiirigelin doonaan, laakiin waxaa cad in dowladda Iran ay hadda ku jirta diyaar garow oo muuqanaya dagaal cusub oo gobolka bariga dhexe ka dhasha. dowladaha Carabta iyo kuwa Khaliijka ayaa madaxweyne Trump ku cadaadinaya inuu Netanyahu ka keeno xabad joojin dhammaystiran iyo nabadeyn bariga dhexe ah. hase ahaatee waxyaabaha kale ee miiska iman doona ayaa warar ku tilmaamayaan inay qayb ka noqonayaan dowlad Falastiiniyiintu ay helaan oo la aqoonsan yahay, taas oo dowladaha ay ka mid yihiin Turkiga iyo wadamo Carbeed ay raadinayaan iyo qaybo ka mid ah hogaamiyaasha wadamada Yurub. hase ahaatee arrimahaasi oo dhami waa kuwa Netanyahu aan ku soconayn marka la eego cadaadiska gudaha uga imaanaya, fadeexooyinka diblomaasiyadeed uu wajahay iyo waliba burburka ka soo gaaray ciidamadiisii dagaalka Gaza iyo waliba dhinacan dowladda Jamhuuriyadda Islaamiga Iran. wasiirka amuraha dibadda ee nidaamka Israa'iil Gideon Sar ayaa waxa uu ku dhawaaqay in ay diyaar u yihiin in xitaa maalinta bariya la qaato xabad joojin
dhammaystiran oo ka hirgasha magaalada Gaza waa haddii buu yidhi dhinaca Xamaas ay arrintaasi si dhab ah u fuliyaan oo la haystayaasha gacantooda ku jira ay sii daayaan. Israa'iil kuma jabna buu yidhi in xabad joojinta isla judhiiba la hirgeliyo waa haddii dhinaca Xamaas iyo kooxaha Falastiiniyiinta ee gobonnimo u dirarka ah ay arrintaasi hirgeliyaan. hadalkan ayaa waxa uu sheegay isagoo ag taagan wasiirka amuraha dibadda ee Latvia oo si gaar ah u soo booqday nidaamka Israa'iil oo hadda wajahaya cadaadis kale oo dheeraada. hadalkan waxaa ka jawaabay Khaliil al-Haya oo ka mid ah hogaamiyaasha sarsare oo kooxda Xamaas. waxa uu yidhi weligeedba Falastiiniyiintu ma diidanayn nabad iyo xabad joojin waarta, laakiin cidda arrimahaas oo dhan diidanayd waa Israa'iil. innaga waxaan hore u qaadanay in aan meel marino oo weliba daacad inaga ahayd soo jeedintii Steve Witkoff ka timid ergeyga Mareykanka bariga dhexe u qaabilsan si gaara Donald Trump, taasoo horay soo jeedintaasi ay u diiday nidaamka Israa'iil oo lagu tilmaamay arrinta iyo weliba diidmadeeda inay ahayd gardarre garabog. hadda Israa'iil waxa ay ku cataabaysaa sida wararku ay tilmaamayaanba in xabad joojin dhammaystiran la qaato isla markaana maxaabiista ay gacanta ku hayaan la sii daayo. Israa'iil qudheeda kala aragti siyaasadeed ayaa dilaysa, gudaheedana isma haysato oo waxaa muuqanaya inay hadda sii kala dhaqaaqayso. wiilka ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa maxkamad looga yeeray si degdeg ah kadib markii la ogaaday dad aan ahayn mas'uuliyiin dowladeed inuu u sameeyo baasaboorka diblomaasiga Israa'iil. arrintan ayaa waxaa la sheegay in uu u adeegsaday wasiirkii hore ee amuraha dibadda Israa'iil. maxkamaddu haddii ay arrintani ku hesho waxay u muuqataa in xabsi loo taxaabi doono. qoyska Netanyahu ayaa hadda wajahaya fadeexado gudaha ah, musuqmaasuq iyo weliba fashil diblomaasi ah